fiid wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa City FM oo aad ka dhageysanaysaan online ka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay ee cityfmsomali.com. waa habeen arbaca ay sii hoyanayso, khamiis ayaa soo hoyanaysa, taariikhdu waxay tilmaamaysaa 19-ka bisha 8-aad sanada 2020. Qodobada barnaamijka aad ku dhageysan doontaan waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya oo ka warbixisay xaaladda bini'aadanimo ee dalka, maamulka gobolka Banaadir oo kulan degdega ka yeeshay arrimaha ammaanka ee gobolka Banaadir, maxkamadda cadaado oo la horgeeyey 3 eedaysanayaal oo loo haysto, in shacabka ku dhaqan gudaha magaaladaasi ay dhac u geystaan xilliyada habeenkii ah, magaalada Baydhabo oo lagu qabtay xuska caalamiga ah ee aadanaha, xisbiga talada haya ee Somaliland oo shuruudo soo saaray, iyo deeq raashin ah oo la gaarsiiyey dadka ku dhaqan magaalada Qardho ee gobolka Karkar. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad maqli doontaa saaxiibayaal, oo ay ka mid yihiin taliye odawaa Yuusuf Raage oo xilalka qaadis iyo magacaabisba sameeyey ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan ahay Cumar Yuusuf Maxamed, dhanka farsamada Cabdicaziis Haykal ayaa ka qaabaynaya. Mar kale iyo caawa iyo Soomaaliya aynu ku bilaabnaysii hayaha wasiirka gargaarka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Xamse Saciid Xamse ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda bini'aadanimo ee dalka, isaga oo xusay in meelo fara badan oo ka mid a dalka ay ku geeriyoodeen dad gargaar waday, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed wax u qabanayay. dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay in ay sii ogaan doonto xubnaha ka shaqeeya gargaarka bini'aadanimo si hayaha wasiirka gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Saciid Xamse ayaa ka warbixiyey xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya, isagoona si kala gooni-gooni ah u xusay xubno ka shaqeynayay gargaarka oo siyaabooyin kala duwan loogu kala dilay gudaha dalka. sanad kasta 19-ka Agoosto waxaa adduunka dhan laga xusaa maalinta caalamiga ee bini'aadanimada si loo qadariyo loona xushmeeyo shaqaalaha ka shaqeeya meelaha ay dhibaatooyinka ka jiraan ee adduunka oo dhan. annagoo xasuusanayno dhammaan shaqaalaha gargaarka oo naftooda ku waayana ayagoo waajibaadkooda gudanaya, haddana waxaan sanadkan si gaar ah u maamusaynaa shaqaalaha gargaarka ee shaqadooda iyo gurmadka si waday iyada oo jiro safmarka coronavirus oo abuuray duruufo qalabsan oo aad u dhib badan. dowladda Soomaaliya waxay ammaan iyo maamuus u sameynaysaa geesiyada naftooda u huray dadka kale u gargaaran. waxaan xasuusanaynaa gaar ahaan dadka sida labadii kalkaaliye oo si bani'aadnimo u shaqaynaya naftooda ku waayay ayagoo dadkooda iyo dalkooda kala dagaalay safmarka COVID-19. sidoo kale waxaan halkan si gaara ugu xusaynaa 7 qof oo si xushnimo lagu xasuuqay ee deegaanka Gololey degmada Balcad, iyo dhammaan kuwa ay dhibta soo gaadhay ayaga oo dadkooda u adeegaya. shaki kuma jiro in sanadkan bulshada ka shaqeysa gargaarka bani'aadnimo ee Soomaaliya ay weyso xubno baal dahab ah ugu jiro dadaalka bani'aadnimo. waxaan soo qaadi karaa haliyada Xaawa Cabdi oo dhowaan gaariyootay. waxaan la murugsanahay geeridooda innaga oo qadarin iyo qiimo weyn u hayno shaqooyinka waaweynaha ee dalka u hayeen. dhibta soo gaartay shaqaalaha ka shaqeeya gargaarka waxay caqabad ku tahay howlfulinta gargaarka iyo la caawiyo dadka u baahan caawinaad. waxaan sanadkan safmarka COVID-19 u sii murjiyey xaaladda bani'aadnimo. wuxuu abuuray baahiyo horleh ee gargaarkana abuuray meelo cusub oo aan horey baahi ugu jirin sida magaalooyinka. wuxuu sii kordhiyey culaysyada shaqo oo ay wajahayeen bulshada ka shaqeysa gargaarka. munaasabada sanadkan iyadoo la weynaanayo ka go'aanshaha shaqaalaha gargaarka ee guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan dalkeena Soomaaliya, waxaana dhammaan ummadda Soomaaliyeed u baaqaynaa in ay taageeraan la shaqeeyaan shaqaalaha gargaarka, ayna iyagoo dhexdooda iskaalmeeyaan gargaar kuwa u baahan, gaar ahaan bulshooyinka wajahaya musiibooyinka iyo saameynta safmarka. ugu dambeyn, sanad kasta waxaan bixinaa abaalmarino aan ugu talagalnay dadkii ka shaqeeyeen waxqabadka bani'aadnimo. sanadkan waxaan u garanay abaalmarintan mu'asasada Xaawa Cabdi Foundation, iyada ay guddoomi doonaan gabdhaha ay ka tagtay marxuumadda Doctoressa Deeqa Aadan Maxamed iyo Doctoressa Aamina Aadan Maxamed. 19-ka Agoosto bil kasta ayaa la xusaa maalinta bini'aadanimada ee adduunka, iyadoona dhibaatooyin kala duwan ay wajahaan xubnaha ka shaqeeya gargaarka. cadaado maanta waxaa la horgeeyey maxkamad ku taalla 3 eedaysanayaal oo loo heeso in xilliyada habeenkii ay dhac u geysan jireen dadka shacabka ee ku dhaqan gudaha magaaladaas. haddaba dhallinyaradan ayaa gaaraysa tir ahaan ilaa iyo 4 dhallinyaro, waxaana maxkamaddu ay sheegtay
in ay xukumo kala duwan ku kala riday. Cabdiaziz Cabdiraxmaan Haykal ayaa warbixintan soo koobaya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta cadaad oo maanta la horgeeyay afar dhalinyaro ah oo la sheegay in xilliyada habeenkii ay taleefoonada ka dhacaan dadka shacabka, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda qaybta cadaado. Saddexda nin oo kala ah kow Khaalid Cabdi Axmed, labo Cabdirasaaq Macalin Xasan, afar Uuke Januune, shan iyo tobankii bisha sideedaad 2020 ayaa waxaa soo eedeeyey nilka la yiraahdo Xirsi Cismaan Ugaas oo sheegay gabar uu dhalay oo la yiraahdo Fadxi Xirsi Cismaan inay jidka u galeen habeen madow. Gabadhaas oo ka mid ahayd dhakhaatiirta isbitaalka degmada Cadaado ka shaqeysa, saddex dhagaxna ay ku dhifteen oo saddexdooduna bar ay gaarsiiyeen. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda Cadaado Cabdirashiid Cabdullaahi Maxamed ayaa diriday xukunka maxkamadda. Labada nin oo kala ah Cabdirasaaq iyo Uuke ee lagu soo eedeeyey in ay yihiin rag cadaystayaala 6 bilood oo xariga ayaa maxkamaddu ku xukuntay, iyo xuquuqaha ay qirteen oo ah dhiigga iyo maalka. Sida Cabdirasaaq wuxuu qirtay gabadha Fadxi la yiraahdo dhagax dagar madaxa inuu u geystay, gabadha la yiraahdo Ismahaan Casayrna taleefan ay ka qaateen asagayni kaleeto. Sidoo kaleeto labada nin oo kale ah Khaalid Cabdi Axmed iyo ninka la yiraahdo Iimaan Idris Xamse, Iimaan Idris Xamse ayagana oo qirtay ninna uu qirtay inuu dagaab dheena wax ka dhagaxyeeyey, taleefanna wax ka qaatay, ninka kalena uu yiri taleefanaan qaatay, taleefanaan ku hadlaan ku iibsanayay, saddex bilood oo xabsi aan ayaan ku xukun. Kaliya ma ahan cadaadada degmooyinka sidaas oo kale lagu arko dhalinyarada xilliyada habeenkii dhac u geysta shacabka. Cabdiaziz Cabdiraxmaan Xasan, Cabdiaziz Haykal, Raadiyo Hay Telefishka City, magaalada Muqdisho. Aad baad u mahadsantahay Cabdiaziz. Maamulka gobolka Banaadir waxaa maanta shir degdeg ah ku qabteen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo looga hadlay amaanka. Haddaba kulanka markii uu soo dhamaaday waxaa warbaahinta la hadlay afayeenka maamulka gobolka Banaadir. Kusimaha duqa caasimadda ee Muqdisho, ana guddoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan ayaa maanta shir guddoomiyey kulan looga hadlay xoojinta amniga gobolka Banaadir. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xarab, waxaana uu sheegay in ujeedada kulanka uu ahaa sidii loo xoojin lahaa amniga. Kusimaha duqa magaalada Muqdisho, ahna guddoomiye ku xigeenka maamulka maaliyadda mudane Axmed Xasan Iimaan ayaa maanta shir guddoomiyey ee kulan loogu hadlay amniga caasimadda Muqdisho. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo weliba agaasinka guud ee amniga caasimadda Muqdisho, sidoo kale ee guddoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan ayaa shirka goobjoog ka ahaa. Kulanka ayaa loogu hadlay sidii loo dardargelin lahaa ee sugidda amniga caasimadda Muqdisho, iyadoona laisla qaatay ee howlgallo baaritaan oo joogto ah ee in laga sameeyo xaafadaha iyo gaadiidka isticmaala wadooyinka magaalada Muqdisho si amniga caasimadda wax weyn ee loogu bedelo. Ugu dambeyntii, shacabka ee ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa laga codsaday in ay sii laba jibaaraan wada shaqeynta ay la leeyihiin ee laamaha ammaanka si loogu hortago falalka amni darro oo ay kooxaha argagixisada ah ee ka geystaan caasimadda magaalada Muqdisho, iyagoo beegsanaya shacabka qaybahooda kala gedisan iyo weliba ganacsiga. Guud ahaan, shirka ayaa uu ahaa mid diiradda lagu saarayay sugidda amniga caasimadda Muqdisho sidii loo dardargelin lahaa, isla markaana maalmaha fudud inagu soo hayso shacabkaba ay dareemi doonaan in isbeddel weyn oo dhinaca amniga ah laga sameyn doono caasimadda Muqdisho. Iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ay soo kordhiyeen falalka amni darro ee mararka qaar ka dhaca magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, shacabka degmooyinka qaarkood ayaa ka cabanayay xilliyada habeenkii ah tuugo ay sheegeen inay ku labisan yihiin dareeska ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dhac u geysta. Dhanka kale, wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay maanta tababar u furtay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda si hay'aha wasiir ku-xigeenka wasaaraddaas beeraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamuud Cali Xasan ayaa ka warbixiyay tababarkan iyo waxa uu ku saabsan yahay iyo inta maalin uu socon doono. Waxaan aad ugu faraxsanahay tababarkan amba barnaamijkan ERP-ga software-ka cusub
lagu soo kordhinayo shaqaalaha sida loo yahay adduunka waxa uu ka talaabay beber weerki iyo hab casri ah oo maarktay technology sare oo ayaa dib loogu noqday oo aad loo horumariyay marka inaan ka daba tagno oo dadka gaadhno oo xagga ay adduunku maanta joogo u ruqaansano aadba iyo aadba u fiican tahay tababarada iyo tababar kale oo ka midna inay wasaaradda ku soo biiraan oo lagu soo kordhiyo aad baan u jecelnahay waxaan markaa ku boorinayaa shaqaalaha inay aad siminaarkan yar ama tababarkan ay aad u qaataan oo qof walba uu ku shaqeeyo oo sidii loogu shaqeynayay iyo software wixii ka maqan oo dhanba technology-ga cusub ee imika adduunka ku shaqeeyo inaad ka daba tagtiin ood la qabsatiin waxa weeyaan haddeed waraqado miiska soo buuxiyo faylal in laga gudbo baan u malaynayna marka hababka inaan ka daba tagno oon la qabsanno adduunka xagga u joogo oon la tartanno wadannada jaarkeenna iyo adduunkaba sida u dhan yahay waa xamuud cali xasan sihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya qaybihii dhexe barnaamijka caawa iyo soomaaliya ee lasla soo garay saaxiibayaal meel kasto aad joogtaanna habeen wanaagsan ayaan hawadana ka leenahay online ka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay ee ctfmsomaliya.com ayaad si toosa nooga maqlaysaan magaalada baydhabo maanta waxaa lagu qabtay xuska caalamiga ah ee maalinta bini aadanimada waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka koonfur galbeed waxyaabihii looga hadlay munaasabadan ayaa ahayd arrimo dhowr ah suleyqa simen cabdi haynoo soo koobto kulan lagu xuseeyey maalinta bini aadanimada adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee koonfur galbeed mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka koonfur galbeed oo ka qayb galay kulanka kana hadlay ayaa dhammaan dadka ka shaqeeyay hay-adaha samafalka ugu hambalyeeyey maalinta kuna dhiirageliyey howsha adag ay u hayaan aha 19 agoost oo ka beegan maalinta World Humanitarian Day oo ah maalinta oo samafalyaalka adduunka wali hambalyeeyeyna dhammaan hay-adaha gargaarka shaqaalaha dadka oo muxusiniinta uu ku qayb qaado gargaarka wali lenaa meel raayo is hor un wada kaalmada iyo meel raayo is gargaarka liimada dadka tabaalaysan hambalyo aan dareen dhammaan shaqaalaha gargaarka qaybasho kala duwan ha caafimaadka ha nutritionka ha oo meel raayo is samafalada kala duwan wali fadeynta inaan ka dhawaahay suusa unka ereyada mudan wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka mudane Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka geeko ee taariikhda 19 agoosto 2020 oo ka beegan maalintii binaadnimada adduunka ama lankasaa World Humanitarian Day iyo xafiiska wasaaradda arrimaha gargaarka maaraynta masiibooyinka ku qabanay xaflad gaaban oo aan soo koynay oo aan ka sheekeyana xaalado jira oo ay ka shaqeeyaan dadka shaqeeyo humanitarianka ama arrimaha binaadnimada ka shaqeeyo siisana darartan wal sahlan ma ah in qof ka shaqeeyo ee arimo binaadan ma ka shaqeeyo wal sahlan ma kooyla dareerna in ma leeyahay is dhibaatooyin badan usul la kulmaaw aqbado badan la kulmaaw lan hadii mar ka shaqeeyo arimo humanitarian ka binaadnimada way waa hawl ee ma leeyahay dhib badan oo dadka runtii lan adkaysto kor ma ahayn ee dhib badan oo marka guud ahaan horta way lahaa koonfur galbeed hambalyo maalintan waa maalinta humanitarian day-gi waaye taasoo aan isin ka hambalayo shaqada fayla isin ku qabateen arrimoogii la xamaray sanadkan 19 dhammaadkii iyo 20-kan ilaa hadda la roogo kaasoo meelay raayso isin ka shaqeeyeen duruufo adag oo isin meelay raay koorseeda seen arrimo meelay raayso haweenka barakaca fatahaadaha ayaha haddana waa ka saaiday COVID-19 oo runtii cudur meelay raayo sahaliska ee dadka intaas dhan way dhabarkan dhigteen in isan meelay raayo wal ku qabtaan ka shaqeeytan riskigaas iyo meelay raayo dhibaatooyinkaas ogno in meelay raayo dad badan oo ka shaqeeyay arimo gargaarka ka shaqeeyay ka dhamaadaan sanad walba 19 agoosto waxaa dhamaan dunida laga xusaa maalinta binaadnimada adduunka suleyqa siman cabdi raadiyaha iyo telefishinka city muqdisho aad baad u maasantay suleyqo
wareegto kasoo baxday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odawa Yuusuf Raage ayaa xilkii looga qaaday taliyaha guutada shanaad qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin waxana xilka taliyaha cusub ee guutada shanaad loo magacaabay Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay oo horey u ahaa taliyaha guutada 22aad ee ciidanka xoogga dalka Dhanka kale taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa isna sidoo kale xilkii ka qaaday abaanduliyihii guutada shanaad Gaashaanle Maxamuud Cabdi Xasan Jeeri waxana xilkaas taliye ku xigeenka cusub loo magacaabay Gaashaanle dhexe Cabdullaahi Barre Cilmi munaasabada xilwareejinta ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay ka dhacdo qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho saraakiisha xilalka ay ku kala wareegayaan waxaana ka qaybgalaya qaar ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya saraakiisha cusub ee loo magacaabay guutada shanaad ayaa waxaa horyaala waxqabad aad u fara badan oo ciidamadu ay ka mid yihiin in ay markaasi kala habeeyaan iyo dagaalka ka dhanka xarakada Al-Shabaab sida uu sheegay taliye Odawa Yuusuf Raage Soomaaliland hadii aynu eegnana xisbiga talada haya ee Soomaaliland ayaa shuruudo soo saaray taasi uu ku sheegay in xisbi ama ba qof walba ee xisbigan kulmiye ka tirsan uu u tartami karo gudoomiyaha ama ba gudoomiyeenimada xisbigaasi Cabdiraxiis Cabdiraxmaan Xasan Cabdiraxiis haykal ayaa warbixinta marka la soo koobaya xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye ayaa war ka soo saaray dadka doonaya inay u tartamaan gudoomiyaha ee gudoomiye ku xiyeenka xisbigaasi gudoomiyaha guddiga doorashooyinka xisbigaasi Cabdikariin Axmed Maxamed Xidig oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xubin kasta xisbiga kamid ah ay u tartami karto hoggaanka xisbiga kulmiye sidoo kale aynan jirin cid gaar ah loo tixgelinayo xisbiga kulmiye sida lagu yaqaanay horena uu u sameyn jiray waa xisbi furan xubin kasta oo xisbiga kamid ah oo u tartamaysa gudoomiyaha xisbiga ama ku xigeenadiisa waxaan walaal maanta ka cadeynaynaa oo ka sheegaynaa inay u furan tahay ee aanu ahayn cid xisbi cid u xiran ama cid lagu cimaamadayo waa lagu tartamayaa waa la isugu imanayaa waa u furan yahay ciddii hunguriga iyo hankaasi uu ku jiro haddaba waa inay jiraan tallaabooyin la raacayo iyo waxyaalo la raacayo oo dadkaas shuruudo loo dhigay oo ay buuxiyeen halkan waxaan ku cadeynaynaa shuruudaha aanu rabno cid kasta oo doonaysa inay soo tartantaa in ay shuruudahan buuxiso marka hore kow shardiga koowaad xubinta u tartamaysa gudoomiyaha xisbiga iyo gudoomiye ku-xigeenada waa inuu 10 sannadood ee u dambeeyay xisbiga kulmiye ka mid ahaa contribution uu ku darsaday kaf oo ahaa xubin firfircoon oo ka dhex muuqatay oo laga dhex arkayay 10 sannadood ee u dambeeyay contribution kuma aha inuu lacag bixiyo qodob uma jeedno waa iskaarta cidda lacag bixinaysa laakiin inuu yahay qof taladiisa reygiisa ololihiisa kambeynkiisa maskaxdiisa joogitaankiisa xaadiritaankiisa intuba xisbiga ay ka dhex muuqato oo lagu dhex yaqaano xisbiga kulmiye laba xubinta u tartamaysa gudoomiyaha iyo ku-xigeenada xisbiga waa in aanu ahayn xubin lagu yaqaano lagu bartay ama mar hore soo sameeyey intuu xisbiga kulmiye isagoo ka mid ah intuu ka baxay oo xisbi kale galay ama urur kale galay haddana dib ugu soo noqday waa inuu yahay xubin rasmiya oo kulmiye lagu yaqaanay hadduu yahay dadka guurguura ee maalinna xisbi gala maalinna ka yimaada maalinba middan u arkaa waa shuruudaha lagu reebayay buu ka mid yahay aanu ku tartamaynin shardiga saddexaad musharaxiinta gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenada xisbiga u tartamaya waa inay 2 sannadood u dambeeyay waddanka deganaayeen rasmi ku ahaayeen waddanka si dadka dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa iyo noocyadooda iyo ay u fahmi karaan 2 sannadood ugu dambeeyay waa inay waddanka deganaayeen oo ay joogaan afar
xubin kasta oo doonaysa inay u tartanto gudoomiyaha xisbiga waa inay bixiso 129 million oo Soomaaliland shilin. Xubin kasta oo doonaysa inay u tartanto gudoomiye ku-xigeenka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraadna waa inay bixiso 86 million oo Soomaaliland shilin. Lacagtaasi celin ma laha, cidda loo celin maayo. Hadduu dhaco qofku iyo haddaanu dhicin iyo hadduu intuu lacagta bixiyo tanaasulo, midna loo celin maayo, celis ma laha. Waa kharashka la doonayo shirka in lagu maamulo. Lacagtaas waxaa la bixinayaa ugu dambeyn bisha September 5th waa inay soo gaadhaa halka loogu talagalay guddida qabanqaabada. Bisha September 5th ugu dambeyn waa maalinta ugu dambeysa deadline-ka. Musharaxu jagooyinka u tartamaya waa inuu soo gudbiyaa codsigiisa oo qoraal ah iyo jagada uu u sharaxan yahay. Waa fahamteen intaana? Musharaxu waa inuu soo gudbiyaa oo keenaa warqadiisa dembila-aanta iyo tiisa caafimaad qabka. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdicasiis Haykal, Raadiyaha iyo Telefiin City, magaalada Muqdisho. Aad baad u mahadsantahay Cabdicasiis. Deeq raashina waxaa maanta la gaarsiiyey dadkii qardho ay ku saameeyeen daadadkii halkaasi ku dhuftay, waxaana deeqdan raashinka ee la gaarsiiyey halkaas geeyey qaar ka tirsan culimada halkaasi ku sugan iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Kirkaar, gaar ahaana Puntland. Waxa ay sheegeen in deeqdan ay tahay deeq loogu talagalay dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay fatahaadihii ku dhuftay magaalada Qardho ee gobolka Puntland u taqaano Kirkaar. Mar kale, Suley Qasiman Cabdi ayaa eegaysa. Dadkii uu saameeyey daadadkii magaalada Qardho ee maamulka Puntland ayaa la gaarsiiyey gurmud isugu jira lacag iyo raashin. Sheekh Maxamed Yuusuf Daada oo ka mid ahaa guddiga ayaa sheegay in guddiga ay howl fiican u qabsoontay. Waxa uuna kaloo sheegay in ay xoolihii loo keenay dadkii loogu talagalay, halka awal dadka gooni ay qaateen oo ay doorashooyin ku galeen. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أنت واحد جوجنا مالك الصدحات ولقيمنا يو هذا قرب قربة لا وقيمنا يو مالك في فرتانكا يشل أو أيدت كل جد بتي ما أنت ولا وضع كاتجري كروات أو وهو سيء دت جارة لا بقول لبعتني السجال horana waxa loo baxsay dad gaaray 200 shalana waxa la bixiyay 7 qof oo ahaa 8 qof oo ahaa dadkii laga dhintay. Waxaan arkaynaa marka xaaladu si u socoto ee runaantii aad baan ugu mahadcelinaynaa dadaalka ay sameynayaan amniga arkaysan ee Tali Cabdi Fataax iyo ragisa iyo maamulka intaba shaqaduna meel fiican bay maraysaa. Dadka waxaan la wadaageynaa waxa xalaal barqa la qaybsadaa fadhi ku dirada waxaan rabnaa bari aan laga sheekeyo xoolihii dadkii baa la siiyay. Awal waxay xoolihii waa lagu shaqo tagay, doorasha lagu galay, wadaadaa 300 qaatay, laakiin maanta waxa xoolihii dadka la siinaya. Intaas aan ka rabnaa xalaasha bal dadkii inay ku dadaalaan, Ilaahayna laga baqo, shaqadana la wado. Ballanteedu waxa weey amaanadii nala saaray inaan gudano oo sida Ilaahay og yahay u gudano. Waxaan wax kaga doodanaa waa Ilaahay xaqiisa. Marka 289 bari 200 saada masaas u soconaysa ilaa 1400 dhammaan. Marka waa u mahadcelinayaa dowladda Puntland oo madaxweynuhu yahay Dr. Saciid Cabdullaahi Dani iyo maarta guddigii fatahaadda, saxaafadda, amniga, dadkan xitaa sharafta loo dhabarkayga fadhiya oo dad aad u qiimo badanah. Dhammaan waxaan leeyahay khayrku waa waxaa la siiyey 429 qof iyo 8 qof oo laga dhintay. Deeqdan la gaarsiiyey dadka reer Qardho ayaa qayb ka ah deeqa loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka halkaasi ku sugan oo ay saameeyeen daadadka roobabka xoogan ee halkaasi ka da'ay. Suleeqa Siman Cabdi, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho. Aad baad u mahadsantahay Suleeqo. Qaybii ugu dambeeyay barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya ee lasla soo garanay saaxiibayaal gudahana waa inagayntaas. Anigoo Cumar Yuusuf ayaa soo saaray halkana kasoo jeedinaya saaxiibkay Haykal dhanka farsamada ay ka qaabeynayay. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kiisa xigana isma dhaafno.